wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland iyo waliba wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliland ayaa waxa ay kormeer indhaydeen ku soo mareen qaar ka mid ah tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Saaxil. Tuulooyinkaasi oo kala ahaa Qudhaco, Quuda, Boodaale, Selay, Bulxaar, Faruur, Dabarraqas, Geeri, Adcadays iyo waliba Sheekh Abdaal. Kormeerkaasi ay wasiiradu ku mareeyeen ayaa daranaa sidii ay u soo indhaydeen lahaayeen goobaha ay ka socoto kaar qaadashada codbixiyeyaasha. Ugu horeyna waxa halkaasi ka hadlay dadkii tuulooyinkaasi deganaa iyo waliba Cumar Cadaani oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliland, iyagoo baaq u diray cid kasta oo ay khusaysay diiwaangelintu, ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa kaleynu joognaa aanu anagu maga joognaan ka hadlaya Selay weeye. Dadkii kaararka ka qaatay waraaqi hore kaarka diiwaangelinta dadkii ka qaatay baanu ahayn, waa la guuro beesugu irto meel fog baanu ka nimi, waanu soo noqono gawaadhaanu soo doonto aanu soo raacno. Maantaanu 12 nimi waa nagaa qaadanay, waxaase naga hor yimi dadkii soo noqon kari waaye ee maatida ahaa ee waayeel ahaa ee shaqaynaya soconayana. Dee ducaanu fadhinaa xagga Ilaahay ka hela, xagga Ilaahay, xagga Ilaahay ka hela, waa tabcaysaan. Dadkan dhulka joogay deganina abaarina waa jirtaa, wax la keenana ilaahunba wax bixiya. Taa iyaduna taasuna taasay ku eeg tahay inaan intaa yaree u ka hadlay odaygu saaka way naga hortin. Waraaqihii waa kuwan, anigu waan hayaa. Haa, oo waa la hayaado. Waraaqihii waa kuwan, halkan ku hayaa, mid baan hayaa anigu. Taasuna caynkaasay to iyaduna sidaa odaygu u sheegay. Intaa yaroo calqadiina inaan waa jirta, inaan wixii kale ee dadka abaaraha iyo aafooyin ka dhacay iyo waxaan waa loogyahay inaan raggiina soconayaan. Dee waa ka waraysano inaan dhulka dee madax baa maraysa, kolba waa la maraya, wixii dhibaato jira waa loogyahay. Shalayto marka ilaa shalaylaa maanta waxaan tirigareynaynay dadkii inaanu ka soo gurro meelo fogfog, waayo mar siday abaaruhu dhaceen dadku xaggaas iyo galbeed buu guuray. Saaka waxaanu dadka soo gureynay meel la yidhaahdo Isa Sudan oo xaad uga fog oo xagga galbeedka ka xigta halkani. Marka dadka waxaanu soo qaadi karayna waanu soo qaadnay, laakiin dib weyn baa jirto. Dadkii buurahaasi ku jiraan, buurahaasi waxay ka shisheeya, nin waliba wuxuu mashquul ku yahay sidii uu inta xoolaanteera usoo hadhay u nabadgelin lahaa. Marka waxa weeye ilaa waanu shaqaynay alxamdulillah, laakiin waxa dhacday dadku waxayna weydiinayeen maxaad noo haysaan. Abaar baana hayse wasiir cadarre iyo wasiir ku-xigeenka, wasiirka ganacsiga ayaa raashiniya noo soo diray. Ninkii wada kaar qaataba in la siiyo half briisa, amiin half daqiiqa, rubuc caagad saliida iyo rubuc bariisa. La diiday in kaarkii lagu soo qaado abuur baa laygu soo qaaday. Markaa lay doono laygu soo qaaday oo laygu keenay xaruntii. Gabagabadii waxa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland ayaa isagu baaq u diray dadka isdiiwaangelinaya. Isagoo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: soo gaadhnay Bulxaar, saaka waxaanu soo mararay Abdaal baan kasoo bilownay, waxaanu soo mararay Dabarraqas, Faruur, iminkana waxaanu ku sugannahay Bulxaar. Waa ilaahay mahadii waxaad moodaa wacyigelinta dadka inay xoogay soo gaadheen. Waxaan si jecel lahay aad baa meelaha muhiimka ah tuulinka way loogu badan yahay, laakiin jiida dhexe oo kale waxaad moodaa dadkii weli inaanay baraarugin. Waxaan u baahannahay inaan ka faa'iidaysano fursadda. Qaranka waxaa kaga baxday juhdi xoog leh diiwaangelintii hore, iminkana waa kaar qaadashadii. Gawaaridii waa idin diyaar, komishinka waa idin diyaar, xukuumadda waydigood waxay leeyihiin wacyigelinta waa looga siman yahay. Waxaan leeyahay dadku ha soo baxaan oo kaararkooda qaataan. Waxaan maanta uga mahadnaqayaa sida fiican ay uga socotay maanta Bulxaar ee loo qaatay kaararkii, aad baa ugu hambalyeynayaa. Inta dhimana waxaan leenahay waxaynu haysanaa maanta oo galab nus ina dhaafay iyo beriya saa dambe. Waxaan jecel lahay in juhdi la geliyo, la isgaarsiiyo, laysu baaqo gawaaridii iyo ciidanka iyo waydiin diyaar inaad ka faa'iidaysataan oo geed hoosti iyo guriguriba loo galo oo dadka ay soo baxaan iyo ka faa'iidaysan fursadaasi. Quuda dadku malaha qaar falafalxa way yaqaanaan. Nambarkeedu waxa weeyaan goobta nambarkeeduna waa 530 maaha. Waxaan qaadanayaa anaa kaarkii diiwaangelinta, magacayga lagu baaray, waa laga saxiixayaa, waa kaa maasha Allah. Gabagabadii waa